ka weysid maalintii ugu yaraan 2 mar inuu xaaladdaada ogaanay ama uusan ku soo wicin xitaa 1 mar jacaylkaasi waa mid been ah. Asalaamu calaykum asxaabtayda waan islaamay meel kastaa dunida ka joogtaan. Maanta waxaan kasoo hadlaynaa sirta nolosha, sidee looga fogaadaa jacaylka beenta ah, jacaylka beenta ah iyo sidii loo ogaado qofka kula jiraaya jacayl been ah. Waayahan dambe waxaa wareer noqotay sida uu qofka kala garan la'ahay qofka inuu jecel yahay iyo inuu jecel been ah ku mashquulinayo, inuu jecel yahay inuu jecel been ku mashquulinayo iyo inuu jecel dhab ah, maadaama xilliyadan dambe ay fudeed noqotay inuu qofka lagu yiraahdo waan kaa helay, waan ku jeclahay. Haddaba bahda sirta nolosha ee waxaa tooshku ka ifinaysaa sidaad ku garan lahayd calaamadaha jecaylka beenta ah. Idinma gudbaysa ilaa aad iskhilaaftaan ama isdigaashaan 5 mar, laakiin xusuusnow, lamaanaha dhabta isku jecel way isdigaalaan, laakiin maalin walba ma ahan inay mar walba isdigaalaan. Waxaa xakameynaya xushmad iyo jecayl oo ka dhexeeya, laakiin jecaylka beenta ah maalintii 3 ugu yaraan waxaad iskhilaafaysaan. Khilaafkaasna wuxuu noqonayaa erye adag lagu liidayo, mid koowaad waaye, iyo midda labaadna waxaa waaye haddii aad ka weyso maalintii ugu yaraan 2 mar inuu xaaladaadu ogaan waayo ama uusan ku soo wici waayo xitaa 1 mar, jecaylkaasi waa mid been ah. Haddaba ka dhaqaaq gabarey ama wiilow, waayo qofka uu ku jecel yahay xasuustiisa ama kama bixisa, haduu ku jecel xasuustiisa kama bixisid, mar walba uu kusoo xasuusanaya, uu kusoo wacayaa, hataa wax yar anytime any second uu kusoo wacaya, uu kusoo xasuusanaya, taasna waa jecel been ah. Mid saddexaad waxaa markaad la yaabtid waqtiyada uu firaaquu leeyahay, micnaha qofka markuu firaaquu leeyahay halkuu ku bixinayo iyadana waa oo meel kale camal uu ku bixinayo waqtiga uu firaaquu leeyahay aduu kusoo xasuusanaynin, waa calaamad kale, waayo qofku ku jecel markuu firaaqu u helaba uu ku jecel yahay waqtigaas uu kusoo xasuusanaa inuu adiga kula qaato waqti, inuu adiga kusoo waca, inuu dhahkaala maanta wacbal, yaa waqtigaa maanta ka faa'iideysa. Haye qodobka 4aad waxaa qofka aadan naftaada uu ka haleyni karin oo aadan ku kalsoonaanaynin kuna oo maxaa la dhihi jiray uunu ku jecel yahay jecaylkaasna waa been. Qofku waa jeceshahay naftaadana ma siinaysid, jecaylkaasna waa jecel been ah. Waayo qofka jecaylka dhabta ku haya heer wuxuu ku gaarsiinayaa naftaada oo idil asaga ku haleynayo ama ku aaminayo, micnaha adiga wuu ku jecel yahay, naftiisu ku dhiibayaa kalsooni, wax kastuu ku qabayaa. Qodobkaasna saas weeye noo baxa. Qodobka 4aad, mid xigta waxaa waaye marka uu saaxiibadiis ama la joog ama saaxiibkiis ama asxaabtiis la mushaaxayo, haduu dhah camal gabadhaane waa walaashay ama waa saaxiibtinima naga dhexeys, caadi ayaaba naga dhexeys, waa calaamad kale oo jecaylka beenta ee lagu garto. Qofka markuu kusoo wacaa jecaylka dhabta ah oo u qabtid ama uu ku qabo meeshaad joogtaa kula hadlaysaa, waxaa leedahay yaaba qoftaasi qof kusoo wacay, micnaha qofka yaaba saaxiibtay waaye, asxaabaana saaxiibtay waa dhahad, jecaylkaasi jecel been waaye. Xilligaasay waxaa la doonaa inuu jecaylkiisa cadaysto, uu saaxiibtiis ku dhaho ama saaxiibkiis, jecaylkayga waxaa jira calaamado badan oo lagu garto jecaylada camal lagu garto oo beenta ah, kuwaas ayay kow ka yihiin. Micnaha hadduu qof uu ku jecel yahay jecaylkiisa ma qarsoomaayo. Horta marka niga qarsooneed asxaabta la wadaaga, asxaabtiina sii sheer garaayaan, in soona dhawaada ayni leeyahay inaad ka heshaana rajaynayaa sheekadaas. In qodobooyin fara badan waaye, insha allah waa soo dhamaystiri doonaa. In asxaabtiina la sii wadaago, asxaabo kalena u diri insha allah noo sheergareeya, iyo mid kale asxaabay maxaa la dhihi jiray sheerta waa noo muhiim. Si asxaab fara badan ay aragto laygtana hanaga baqiilina, asxaabtiina la sii wadaago, soona dhawaada ayni leeyahay. Sidaas iyo fii amaanillaah.